nuxurka shirkan jaraa'id ee bal saab ku xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal uu qabtay ayaa waxa ay ahayd gabi ahaanba xukuumadda ka fogaaneysa ee dhawaan uga yimid xilibaan Cali Macalin Aray oo ka tirsan golaha wakiilada waxana bal saab ku xigeenku uu hadalka ka soo yeeray xilibaanka ku tilmaamay mid deel qaaf ah xaqiiqdana ka fog isla markaana isburinaya waxa uu ku hadlay xilibaankaasi waa wax ka baxsan saaxadda siyaasadda wuxuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu noqday qalin dhammaaday waa ka midcay oo ceeba haddaanu nahay beesha ciise lama qabno cayida iyo ceebta cali siyaasaddiisu waa dabeyl xagaa dabeyl xagaana dhinac walba way kaaga tabata cali kolkuu london ka sharaxayay madaxweynaha uu ka ammaanayay iyo kolkuu leeyahay waa qalin ka dhammaaday khadkii alla iska rabbigo cali waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waa khad qalinkii ka dhammaaday sagaa waa la tuurayaa cali madaxweynahana anoo ka hadlaya afka beesha ciise waanu ka raalli gadanaynaa cayida iyo ceebta oo ku sameeyey cali waanu iska haysanay mar kale bal saab ku xigeenku waxa uu carabka ku dhuftay in waxqabadka xukuumadda xisbiga kulmiye ee uu hoggaanka u hayo madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo uu yahay mid muuqda madaxweynaha ku-xigeenka iyo xisbiga kulmiye waxay fuliyeen waxyaalihii ay kaambeyga ku galeen oo ahaa inay u qabtaan dadweynaha waxay u ballan qaadeen oo dhanbay qabteen tamunta doosheelan boqolkiiba toddobaatan ugu dambeyntii isaga oo la dardaarmaya dadka reer Soomaaliland ayaa bada saab ku-xigeenku waxa uu carabka ku dhuftay dadweynaha Soomaaliland waxa leh dowlad kastoo hadda soo qabatay way dadaashay waxbayna qabatay innaga kolkii geedka kor fuushada hoos ka soo raacnay iska dayno qorada muqaran ku Abdulla Ali Yusuf Hon Cable TV Burma.